udid iyo wadan iyo kulmiye astaan qaran isafkarashadoodii ayaa ayatiin dhalay guddidii la wada aamanay ee ixda laga dhowray madaxweynihii soo unkay ee taa ka odayeeyey ixtiraam ayay mudan yihiin laga ilaawin ixtiraam ayay mudan yihiin idil ahaantoode abaal weynna waa loo hayaa laga ilaaweyne inta isirka somalilan gaadha ereygaygu absharraha ayaan odhanaya qaranka wiidi barkhad waa ilays oo cabdikariin waa iftiin baxaye labaduba ugbaad bay noqdeen uunku daawado ee onkood iyo hilaaca bay noqdeen roob caroorta aye saxansaxa udgoon bay noqdeen ubaxidda yareede ilayskii cadceedday noqdeen oogta waabareeye asaaska qarankay noqdeen ibafurkiisiiye astaantii midnimaday noqdeen ubad ku dheexdaan nimankii aleelkii hurtada ubadka loo toosay nimankii uluuf iyo uluuf uunku wada doortay nimankii aleelkii hurtada ubadka loo toosay nimankii uluuf iyo uluuf uunku wada doortay ee ummadda somalilan ololaha u fooday ana ereyga sugaantaan maanta ku idhaahdo idinkii obamaba rag baa orod ku dhaafteen idinkii obamaba rag baa orod ku dhaafteene ha yeeshee indhaha idinku maqan hawo il duufina idinkii obamaba rag baa orod ku dhaafteene ha yeeshee indhaha idinku maqan hawo il duufina ee ordugaan sidiisii dadkaba saara adhaxdiinna odaygii mandeeliyo sidii gaandi noo urusha odaygii mandeeliyo sidii gaandi noo urusha in badan baa aftuub loogu jiray aqal yar heer heere in badan baa aftuub loogu jiray aqal yar heer heere ka ilbixe dadkaygii anaa inaa adeerkaaye waxa oogta weyn loogu shiday waa astaan qarane abtirsiino lagu loolamay soo abtirayay in badan baa astaan loogu jiray in badan baa aftuub loogu jiray aqal yar heer heer waxa oogta weyn loogu shiday waa ilays qarane ka ilbixe dadkaygii anaa inaa adeerkaaye abtirsiino lagu loolamo way soo abtirayeen ololaha codbixintii dhacday ee aradka saamaysay imtixaan cad weeye oo shacabigu waydin aamineeye waa la eegi doonaa si aa uga adigtaan ololaha codbixintii dhacday ee aradka saamaysay imtixaan cad weeye oo shacabigu waydin aamineeye waa la eegi doonaa si aa uga adeegtaan afmeeshaaradii hadalkuu nagu afufaayey ummadda iswada sheegtay oo laga ilroonaaye haddii loo ilduufana baran ayay ridaynaaye ma la ooyi doona haddii ummadda soo toostay nin abuurka ciidda u gashaa nin abuurka ciidda u gashaa oo ilaha u jeexa biyaha ordayana u xidha iyo aqbalayaane ka ilbixay dadkaygii nimaan oon ka biinay ka ilbixay dadkaygii nimaan oon ka biinayne xilka adhaha saarteen rag baa oomata u galay dar anfaca u soo doontay oo ooman baa jiree iyagana waxaan odhan lahaa waa adduun wixii ifku maalmo weeye oo ilana aakhiraa darane ummaddow adeega ummaddow adeega oo xilba adhaxa saarteene xaaraan afkii nala karaba uurkana u diida hooyada idiin foodaysay ee umarka foosheeda u adkaysanaysay ee codkii ayrin siisay ilmihii safkii lagu umuray inan yar weeyaane bari loo abaalgudo ayaa unku sugaya imtixaan cad weeye oo shacbigu waydin aamineeye waa la eegi doonaa si aa uga adeegtaan odayada tukubaye daadee iridda soo gaadhay islaamaha gaboobe ee yana liita araggoodu aftida iyo foodkay baxshe waa amuur culushe imtixaan cad weeye oo shacbigu waydin aamineeye waa la eegi doonaa sida ugu adeegtaan agoonta agoontii rajada waalidkood eeba kala qaaday ee aan adeeriya lahayn ee dakorinaysa ee suuqa eedaadaya ee loo ilbixin waayey amalkii rajada ay qabaan idinka weeyaane waa la eegi doonaa inaa oon ka biisaan abaaraha dalkeenii ka dhacay ee aradka saameeyey adduunka iyo dadkeeniiba way arag xumaayeene imtixaan cad weeye oo shacbigu waydin aamineeye waa la eegi doonaa inaa oon ka biisaan anshaxa iyo astuubtii luntay iyo edabti duugowday
af soomaaliga in lumay iyo dhaqankan aasmaaya isirkii hindu waa mid qaran ilaashaaye imtixaan cadu weeye oo shacbigu wayna aaminaye waa la eegi doonaa inaad dib u afaysaan ulajeedadaydii murtida waxaan ku soo ooday ulajeedadaydii murtida waxaan ku soo ooday wabal abla abliyo sharciga iba furo duuga hadba kaan irmaanayn sidii igadhu xoodaama alambaqa ka turana mid kale ina anfaacaynin askartii dastuurkaa tihiin eegan loo diray askartii dastuurkaa tihiin eegan loo diraye ergo xeeg ergo xeer raacshaa tihiin inay ilaashaane waa la eegi doonaa sidaa uga adkaataan ulajeedadii murtida waxaan ku soo ooday kumanaan awowu baa halkugu sii odoraysaa inta maanta joogtay baruun ha u astaynine ee ubadkeennu ubadkay dhalaan siduu ahaan doono iyo sida u eegaanayaan inahow beera ubadkeennu ubadkay dhalaan siduu ahaan doono iyo sida u eegaanayaan inahow beera. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.